Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan Ariana kalamaane Allah hayo nafsare ya maha qortay suray Allah hayo nafsare ya maha qortano suray ma ila salaadan soo jeed ku gaaraba warka abdulla ka dhimane odayga sidee loo haya war umadu dhanga la haya ha saaro hadii aad saqayna lagade dheegi jari saayamin hadii la isku daro laamna lagu saafo aan lagu siyaad shoo la saxo sadarka aan sheegay waa magaca Soomaaliyeed san islaay Allah hayo nafsare ya maha qortano suray sar iyo siyaasado bariyahan kala ma soo anayne is suran sal iyo bar dad yahow saadu aragtayne masixdan habeenkiina waa socota gooshaane isku siran lisaatay sani gabar sugeysa siyaabow Allah hayo nafsare ya maha qorta ku suray warnimay anna waxaan maqlay ma siyaasad qaran ba ma sabab jacayl ba ma sarbeeb daasoon ba saasanka Abdi Kusow Nina salaw ulaadee subag miida kamada maa hura loo yiriya Allah yow nafsare ya maha Qorta kusuray Seven kaan ummadaha socdaa saani ma ahayne Sugaan mahbuusay rabaan inaad samaysaaye Siyaasadaha jira iyo murtidu ma aha saaxiibe Allah yow nafsare ya maha Qorta noo suray Warna miyow siyaasada seman kun daraarta Ino sagir hoggaamiyow oo ino liska saraw aan fahmo way ilaahay oo nafsare may qortan in suray aryamadeeyo siyaasad raisati soobaan ugu dambeysan warkaaga u fahmay allahayo nafsare ya ha qortan oo suray waranu waxaan dhilay siyaasadan waalate nolba soo raba ka dhiga hablana saadaaliyeen salkaadu ma fiicane allah naga samaxbi warshamsay jacayl keen in sama bariyahan uu suuxsanyo sibu usudo bal saakana waa jimce bun iyo u samee salaal malaha saar ba haye allah hayo nafsare ya maha qortano suray allah hayo nin saaraba maha qortay suray qorta kala maanay warkiina waxaan u fahmay in siyaasadii saar ku dhacay doorashadii waayahan dadka lagu wareeriyayna wax saar qabtaan ba way ilaagtahay bun iyo salaal wax ku daawobayna ilama eka ayee suugii sabana ku daawobay misleedahay warbalada sheegaysa la nama tusay saarkii baaban qaati ka joognaay war saarku waa sahal sida aan u maleeyay sixir bayba qabtaa soo degay saarkii duleedo soo degay soo degay soo degay waxaan diidayaa diidayaa siyaasadan xumaatan diidayaa soo degay soo degay wartani saa ku daawobi mayse doorashadii midowga musharrixiinta halaha kiyo yiraahdeen cabdi xaashim ayaa la sii wada yiri maqadana laga wacay walle qadar nin tagay baa la yiri qaafkii noqon waa waridinka waalan waxna laydin ma sheegi kare allah hayo dad saaro wa maha qorta ii suray warga boos oo sidaa sheegtay hadii doorashadii iyo maamulkii iyo siyaasadii wixii dhan basaar nooga dhacay bafta lagu hagaagayo jinka laga buqursahay ma wada dabaabka yaqaan oo bixiyo loo geeyo ilaahay oo dad saaro ah may qorta nin suray warwar ma isiri gudoomiyaha gudiga doorashada wuxuu yiri doorashada waa la wada yaacidna loo joojin maayo wixii tabashaana doorashada socotaa la xalinaya marka masar ha qabtaa ma yeesan qabin hore loo soconayaa uu yiri allah hayo dad saaro ah maha qorta no suray ar abdi ku saw doorashada la dahaa shacabiga waa dibsanayaane hadii aan cod iyo ruux lahayn qalabka loo qaato walba jiraan golada xal looga wadi waayay allah hayo nafsare ya maha qorta no suray balka xaaladiisa markaan doorashada eegay daalimaan in lagu simahayaa dalabka moodaaye allah hayo dar saaro wa maha qorta no suray doorashada xubnaha ka soo jeeda Soomaaliland oo ay isku khilaafeen markale Mahdi iyo Cabdi Xaashi raisul wasaare roobla xalliyay doorashaduna way sii soconaysaa baa la yiri oo cidna loo joojin maayo ya takabaru di baarlamaani abaarad war Cabdi Kusow wana warka kuma sheegine ajoyla ooyo oriyo et shay dibadi miyay mare allah hayo nafsare ya maha qorta ii suray warima doorashadu fad ama hafadin waa lagu fadhiyaa haday marayso midowgii musharaxiintana ay dhahaan badbaado qarnaa soo celayna wanaagii caanan
ninka laga rabinaa muuqatee allah ayow nin saaraba maha qortana suray iga walowna wada joogay intaas aday kan war bislow allah ayow mid sadoxna eb maha qorta ku suray warnimay yow sadexna ubaan magli jiray sadoxna ubta xagee ka timi warnimay yow sadexna ubta la sheego ilmeed horta xagee geysaa araaneer ilmoosha uur ku jira ayso ka goorisnay iyo ka goorisniin warmada ayow cunugay dhashay tuurta miya tiri ilaa sadex maayo gole allah ayow mid sadexna eba maha qorta no suray warmaysiina waxa la yiri buru iyo biya loo kala baxaya dhawaan edii doorashada gashal baa weertay musharrihi burka adkaanaya miya tiri waxa walba buran ka dhigaya abu dhahay iyo adiga burka dhigina warka naga suug waxa la yiri diyaaradii turkiga ee bayraqdar ee duuliya laanta aha oo way aan dawladdi la ciilaaba ku ciilbaxaysay soomaaliye soo gaareen ma ku wixii labaan sakariye no keenayba wararta xil dabaan sakariye maraacda reeb oo haamisa runbu sheegayay war libaanka saanji yadii goobadii haano longobadaana la sheeniyata waran uu beer sakariye meel ay ku taal markine waxaan hubaa bayraqdar in loo baahna warwarka waa naga afduubteene xantu waxay leedahay bayraqdar waa timido hawshu waa bilaawdo xataa sahanay samaysay haday runtaana turkigu inuu nagu caawiyay inuu naga eebiyay ma kala ogi warniga waa sindhatiraysaa goorma soomaali wax soo gadatay u dambaysay I want something to eat same on you war intaad sheegtay wax ka cunbaada eh allah ayow bayraqdar ka maxa qorta noo suray warnimay waxaadnaan aqoon u lahayn baad ka hadlaysaane diyaaradahan turkigu waa dunkii bay ka cajabiyeen waa diyaaradihii dawladda libiya oo ciirsan khaliifa al-haftar ka xoreeyo neefta ku celiyay suuriyana wixii la ogaa ka dhigay azerbaijaanna dhulkii nagorno karabakh oo muddo 30 sano ah armeniya ay ka haysatay ku qabsatay baraadarkeena weyn nabi axmed xaji calina markii tigray uu ku biya keenay oo ay lahaayeen waxaan qabsanayna ardisababa wacdarihii la ogaa waa kuwii ka dhigay dabrasiyon googarada u galiyay soomaaliyana waad ogtiin cadow badan oo geesaha ka fadhiyay mid gudaha oo qaran dumisa ay leedahay wax allaalay wixii ka soo horjeeda dawladnimada waa in shaash loo xiraa allah ayow nafsa rowa maha qorta ku suran allah ayow daroonteenu maxay idin dul joogta warrimay dad badan baa shaki qabee horta diyaaradahan soo dalka lagu difaaci maayo gaboosow sas iyo ruqada baa kala saaraa la yiri waa la ogaan doonaa anuu candhiira daroon minow dabiib naqa dalkaanu daawaa rabya allah ayow nafsa reya maha qorta ku suray warnimay war mahaydan hindi walili kihiinay laaray lang lehdungna gobay gaarna garsoodin haayeen walili laaray biraan badanoo noo suqabay soo gaatiya daawooyeen oo maxaa laga xirayaa lixda naagood nin qabay oo kala qarinaya waaba xiraaye allah ayow nafsa rey maha qorta u suray war war maaysana waxaa la yiri raisul wasaarihi israa'il ba imaaraadka imaanaya bilyamid al yahuud naftiisa war kaaskan oo nan magaciisa aqoona ka dambeeyay waxa halkaas iga cadaatay in carabu is dhiibtay war adaa ka dhacsan imaaraadka wada abreed gareeyayo qamiista jimcaha fasax waa laga bedelay waxaana loo bedelay sabtiga iyo axada war arabaab weerartana amna ama kheeraasti lilahay amaate war wadamadii khaliijka taram isku diray maalmaha waxa la hayaa waa heshiyeen laakiin waxay balaayay dhigay ma kareen wasaari israa'il soo dhaweeyeen war ay xitaa eelna reeba la yiri taramka aad sheegaysa kala dardaarmay waxa la yiri unsuruba unsuriga kala ebed casuumaaye ibri iyo allah ayow maxaa carab walaaley luday guureysa wala reeba waa dheegi jari war wiilasha yar yar ee dhaxal sugayaasha maxamed bin salmaan iyo maxamed bin saayid dhaqan xumo baan ay ku soo kordhiyeen bariga dhexe majeegada ay xirteen sarwaalkii si siiba maayo toladeena war horaa waxa loo yiri sixir baa casiir loogu daray carabta qaarkeedi geesinimada ciirto milgihii laga carjaameeyey iyagaaba ciirsada yahuudkooda caasiya war waxaa kale hore loo yiri waa boqol yahuudi rag baa biirinaayo barka u firaaye barka lagu magaareen war madayo waxaad ka tagtay israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dago birta kuma afaysteen eba ma samatar waa ka xanaajiseen galabta waranaan uga sii dare haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon wayda u garaacayn carab iyo soomaaliba midkoodna tala mahaye allah ayow madax saareeya maxa qoorta u suray warnimay oo dadtooda gabay dadkan waxba kama sheegaane aan wax qabsanna fadhiga ka kacno waxaa la yidhi odayaasha carbeed iyo amiiriinta kaleeto joshooda sugaysiiyo dadka sheegta islaamka oo adduunka maanta ku nool maalintii ragiis eedo sida oori haween oo rag ardaaga la joogtay indhaha hoos u rugaan boqor saareey maha qoorta u suray nolalarka hadda kor waxa uu yidhi insaanku waa abaal ku dheel ushaasa maanta iyo agtaal arriyadaha waxaa la
يري هدي آدم قال لغنا البلد كسوي آدم وإحنا آدم من دارسون العوكو آلين إسكت دار شو كان سيئين قبر جعل تاي لما برينا كقرة تقدم بيوم كمان تاي أفجعين هذا كان وقرا كان بين أريد هذا سمي جاي عبد الله وحوير هو نمان أبا لهينان وحكو إرجع ما أغليا نمان أبا لهينان وحكو إرجع ما أغليا الله يو نفس ريا محا قرتنو سري الله يو نفس ريا حا قرتنو سري